madaxweynaha jubbaland axmed maxamed salaam axmed madoobe ayaa magaalada kismaayo maanta kulan kula qaatay xubno ka socday aqalka sare ee baarlamaanka dalka isagoona dhaliilay dowladda dhexe warkan waxaa kismaayo kasoo diray wariyeena halkaas ka soo warrama maxamed sahal cumar gacma dheere iyadoo labadii asbuuc ee u dambeysay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada dalka uu sare u sii kacay ayaa magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray guddi ka socda aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta ee aqalka sare mudane Muxiddiin Sheekh Cali Jaamac waxayna madaxweynaha Jubbaland kulan kula qaateen aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland Muxiddiin Sheekh Cali Jaamac guddoomiyaha dib u heshiisiinta baarlamaanka aqalka sare ee dalka iyo senator Axmed Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay bal xaaladda ay u yimaadeen magaalada Kismaayo waxaana soo kiciyay waxa weeye sidii ay Soomaaliya ayno ugu noqon lahayn godkii ay shalay ka soo baxday ya aqalkan uu soo xulqaamay waxa aad la socotaan anaga ama dawladda ama cid ma taqaan la soo tiri hawsha soo qabta ma ay jirta ee waajibaadka kaanaga siduu dhigahayo ayaanu ku soconaa haddaanu nahay aqalkii sare oodna siiseen ood ogtahay inaanu shaqada leenahay qayladaanta annaga la cid aan u yeedhanayno ama golo shacab aan noqoto ama dadka kale ha noqoto oo talabadsanayna daliilla waa idin siinaya sharci hadduuna soo galo annagu waxaan u bandhignaa shacbiga oon dood gelinaa ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa si kulul u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya asagoo soo qaatay tusaalooyin kala duwan waxaana ka mid ah hadalladiisii doorteen prime minister da'yar oo dhalinyaro oo waqti howlgarab u soo doortay kula shaqeeyay haday sax yihiin saxii ku raaca hadii meeshii uu joogay dib uga noqdeen idinka loo baahan inaad gacanta ka qabataan oo tiraalaan tani ma aha intiyaan idin dooranay oo saxdaan oo tiraalaan la war ka jooga sidaan ma ahayn baasaboor kalena ma lihin meel kalena uma socono waddankana kama tegeyn qof tegayana annaga waxba nooma noqonayo waxaan ku baaqayaa shirkaas in la isugu yimaado waxaan rajaynayaa senatarada noo yimid inay la noqon doonaan konsaanka Jubbaland qabto haddaad ixsaan cid garoortiina idin weydiisa markaad kula noqotaan oo intii laydinla hadlaya wakaalaha garoortiina waa imisa la idin weydiiyo xataa laydin tabo waxaad ku maqantiin waxa weeyaan waxaan rabnaa waxaan idin balan qaadayn inaan noqonayno awal cidda ugu horeysa ee inta idin garab istaagtay wali idin horboodaysa inaan noqon doono haddii ilaahay taasaa asala shayga asalkii waa midkaas muqdisho iyo lama iman karana waxaan ku noqonayaa oo tagayaa markaan hada ciidan soomaaliyeed oo ciidankii nabad sugu dee shaqeynayay ee waddanka sugayay ee wax qabanaya iyo kuwii oo qaraxyada oo wadada markaan mukarrama aanan qaadaynin wadooyinka magaalada aan soconayno amniga hadday talana weydiinayaan xataa waan kala shaqeynayna kiiska amniga haddii talana naga weydiiya waan kala shaqeynayna taliyayaashii ciidanka ee hore u joogay waxaanu isla qaadan jiray xaggaasay wax ka jiraan gaarigaasa idin ku soo maqan xataa madaxweynahaan la sheergarin jiray xasan hoogya qaraxaasaa jira baabuurkaasaa jira halkaas yaala wadadaa iska xiran sidaa yaala waxaa jiray shabakad isku xiran oo isku filayay qolada hadda xamar joogta bal iska daayna intaa ku daayaana laba nin oo baca wadatay intii lasoo diray baa lain waxaanu soo magacoonay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Jubbaland ee nabadsugida bacay wataana dow dolol orda meeshaan idiin soo magacoonay halkaasaan marayna iska daa in la isweydiiyo war amniga xagee buu jiraayo muxuu marayaayo maxaa la idin kala qabanayaa isee wuxuu jiraan sidaatii wax ka jira ma laha si kastaba ha noqotee khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka oo dhinaca iyo dowladda federaalka ayaa sare u sii kacaya labadii maalin ee lasoo dhaafayna wuxuuba gaadhay meel abidkii dhanka khilaafka uusa gaadhin tan iyo markii la sameeyey dowlad goboleedyada dalka balse muhiimaddu waxay noqon doontaa waxa ay ku dambeyso xaaladda siyaasadeed ee taagan eega maxamed sahal cumar maxamed gacma dheere idaacadu wa telefisyon SBC magaalada Kismaayo.